halkani waa tilmaan tv oo nasoo soo gelinayna wararka ugu dambeeya xaaladda dalka ethiopia oo cakiran qowmiyadda xabashida oo banaanbaxaysa oo loo diiday banaanbixii waa maxay sababta loogu diiday kililka tigreega oo iyagana diiday dhammaanba ciidamada inay ka baxaan kililkooda markii horeto ay dhaheen ciidanku ka baxaan laakiin hubka waan ka reebaynaa haddana waxayba soo rogeen amar cusub oo ah inaynu ciidanku ka bixi karin kililka tigreega haddaba ethiopia xaaladeeda oo cakiran ayaa waxaa khadka ku jira matuku oo u dhunduleela siyaasadda geeska africa gaar ahaan tan ethiopia kuna hadla luuqadda xabashiga matuku kusoo dhawo warbaahinta tilmaan tv injineer aad baad u mahadsan tahay dhinaca maxaaradan ka bilowno xisbiga ab la yidhaahda ee xaqumida maxaarada u dhaqaaqa wuxuu haystaa mid shahaadu haystaa uu ka haysto qolada doorashada inuu kililkiisa ka dhadhaqaaqo shahaadu ka haystaa hogaanka ka jira kililka amxaarada la shahaada ma haysto magaca xisbigan baabiibu ku shaqeeya laakiin shahaado sharciyeed ma haysto xisbigaas wuxuu soo saaray baaq uu leeyahay dowladdu hadda jahan oo ma socoto dowla xukuumadda cangaga federaalka ka dhalatay dadkiina baabi'inaysa mudaharaad baan ka samaynaynaa kililka amxaarada gudihiisa oo dhan adisabona waan ka samaynaynaa kililka marka madaxda kililka xukuntay waxay ku tiri ma samayn kartaan sababtu ay tahay ma hayno ciidan ku filan oo mudaharayada ammaankooda dabaano qaadi kara marka waqtigan xaadirka waan joojinay bay dhehen iyaguna waxay dhaheen waxna joojin kara ma jiro marka madaxna waa laga xeexday hawshuna meeshaas cakiran bay maraysa goorma ayuu ahaa qorshu inay banaan baxaan maalinkee bay ku talagaleen inay banaan baxaan bisha diqibta gudaheeday ahayd laakiin maayaanta hadda masaa dhigi karo laakiin waa la dhowrayaa wax soo baxda marka kililka madaxdiisu iyadu waxay ku xidhan yihiin abiibay ku xidhan yihiin shahaadadoodii hogaaminsana way baabiiyeen qayb amxaaradaah waxay leeyihiin xisbiga abiib waan ka baxaynaa hadday ka baxaan wax ay la tagaan ma haystaan shahaadadoodii ay kililka madaxda ku xukumeen way jeexjeexeen xisbigan abiira doorasho shahaado uu ku qaatay lama gaarin maadaama ay shahaadoodii jeexjeexeen oo xisbiga abiir ka tirsan yihiin kililka ma hogaamin karaan waa inay iska sharaxaan kililka oy hogaanka ka dhex baxaan doorashada si ay ugu soo guulaystaan uga soo qayb galaan marka wuxu waa isla wada dusan tahay amxaaradu marka hanjabaad baa isu socota kuwaa yidhi waa ka baxaynaa xisbiga laakiin hadday ka baxaan waxay noqonaysaa hadda arji cusub inay usoo qortaan guddiga doorashada oo marka shahaado in la siiyo hadday shahaado qaataanna waa shahaado cusub tii hore iyaga lagu doortay ma aha waa doorashada unbay wax ka sugahayaan inay kasoo qayb galaan intaa amxaarada kaga gudintaynaa amxaarada u gudbin xisbigii kii soomaalida ahaa shacabka dimuqraadiga shacabka soomaalida waa uu lamid soo ma aha midkan maadaama ay ku darsadeen bb iyaguna sharci ma aha soo ma aha waa lamid dhammaan kililadu waa lamid wax sharci haysta ma jiro xisbiguna sharci uu iyagu ku hawlgeliyo ma laha laakiin annagaad iga tirsan tihiin buu ku darayaa marka kililadoodii hadday tagaan waxa weeyaan waa shantii kilil ee banaanka joogtay saddexdii kilil ee ka socday tigreega marka laga reebo iyo dhowr kililoo ku darsoontay wax ma aragtay hadda weliba kuwa cusub hadda soo badan shahaadeen la siiyaa laga yaaba laakiin shahaadooyinkooda xukunku way baabi'een waxna kuma xukumi karaan iyaga dhammaantood tigreegu waxay dhaheen ciidamada meesha ay joogaan ha loo daayo warbixin naga sida tigreega ciidamada iyo muranka udhexeeya dowladda federaalka iyo kililka tigreega waxaan la soconnaa in laga gooyey bajetkii haddanana ciidamadii baa lagu haystaa say wax u jiraan bajetka iyagu dhib hadda ma yeelayo waayo lacagta ay federaalka siiyaan iyo lacagta iyaga la siiyo ma kala badnayn marhadday lacagtooda haystaan weliba dahab dheeri ay soo diri jireen marka waxoodii hadday haystaan iyagu dhibaato dhaqaale hadda cabsi lagama qabo laakiin hadda ciidankan waxa laysugu soo gabanayo ciidankii baa la rabaa in laga soo raro oo saraakiishii deegaanka difaacaysay laga soo qaado oo saraakiin cusub oo iyaga la abuurtay samay taliyaha ciidanka oo abxaara iyo ku-xigeenkiisa oromaa habkii ciidanka ethiopiaba waa la tirtirayba laba qaybood oo cusub hadda la abuuraya oo cusub marka ciidankiiba waa la tirtiray oo ciidanabadkiibuu ka tegayaa waxay noqonaysaa kooxun kooxdan abi u adeegta koox qoomiyada u adeegta dalka dhibka hadda ka jira ciidankii uu istaagi lahaabuu ahaa dalkii oo baaba'ay bay iska dhex ordahayaan oo amar ka qaadanayaan
ciidamada waxay dhahay ciidamada waxaan u joojinayna ma jiro waana dhaqaashireyna meesha aan doonaa u rareyna marka meesha wixii ka soo korna waa lagu fiirinhayaa kor baa loo fiirinhayaa dhinaca afarta xisbigii mucaaradka afartu wuxuu ku baaqay inuu dagaal isku difaaci doono heshiiskii uu la soo galay xisbigan abi waa lama oofinin marka maadaama xisbigan la oofinin waxay ciraabiyeen inay isdifaacayaan dagaalkooda sii wadayaan waa afarta gambeel abhaaraha qabsatay inay wada qabsatay rabta abhaara waxay dhaheen afartan iyo shan baanu leenahay gambeella waa leenahay wey dadki abhaaroo dhanna way hubeeyeenoo weeranayen ra-iisul wasaaruhu waa ogyahay ra-iisul ku-xigeenka amray la ogyahay ma hubeyn kartaan ma dhahay bula hubka joojiya ma dhihin iyaguna gambeella hadde iyaguna waa dad gumaysi ku jiro oo kolley dhibashadu ma dhibayso saasay hadda hawshu ay isula tumanaysaa dad badan baa lagu laayay dhallinyaro iyo macalimiin kililka oromada marka aad bay xaaladu u qasan tahay waxay noqon doonto rabbiyo masaakiinta badbaadi dhinaca wallayta iyaguna waxay maalmahan u banaanbaxayeen inay kilil gooniya noqdaan iyaga xaaladooda waa sidee waa qurmiido badan baa kilil inay noqdaan rabaan kuna wayn noqdeen amxaaladu waxay ku dacweynaysaa abii ethoobiya wuu kala diray oo kililu ka wada dhigay bannaanka waxay ka soojeedinayaan kuwa abhaaruhu in dastuurka la baabi'iyo dastuurkaa keenahaya inay qoomiyaduhu ay yeeshaan xuquuq oo ay kililkooda difaacdaan marka abhaarada kilil waagii gumaysiga ay dhulka haysteen bay ciidamo ahaan u geeyeen ciidamadii xayla salaase ee la geeyey iyo kuwii dhargii ee la geeyey meelihii ay tageen ayay iska degeen hubkoodii waxoodan hoosay ku haystaan deegaanadii deegaan walba qeyb bay ka haystaan marka abhaarana ma ogola inay isu soo ururto oy ka soo baxdo kililada qoomiyadaha kale qoomiyadihiina haddii dhulkooda lala haysto oo laleeyahay afartan iyo shan baanu leenahay xaalad cakiran bay noqonaysa marka qoomiyadaha dulmano inay isbahaystaan dhallinyaradoodu oo urur samaystaan xitaa haddaynan isdifaaci karin u dooda xuquuqdooda ayaa laga maarmaan madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa ka hadlay biyoxireenka oo ku eedeeyay ethoobiya inay diiday heshiis uu isagu diyaariyey arrintaasi oo maaragtay warbaahinta ethoobiya iyo kan carabtuba aada uga hadleen xaalad xiise siyaasadeed oo ka dhex abuurantay middle eastiga gaar ahaan waddanka egypti iyo ethoobiya ma laga yaabaa inay donald trump hadduu kursiga ka tago uu dagaal oga tago labada dal colaad uu dhex dhigo heshiiskan xubunkooda xubaa jira waxaan la xaqiijinayaa abii iyo ninka basr haysan cc iyo ninka faransiiska inay heshiiyeen in la yidhi korontada ka dhalata biyoxireenka masar baan marinaynaa faransiiskaa la geen oo yurub baan loo qaybinayaa taas marka yurub inay hawsha oo dhan la wareegto korontadii qaadato dadweynihii masar oo bihii ka ooman iyo dadweynihii ethoobiya oo iyaga aan wax dakhliga yurub laga soo gelahayo saddex nin baa xoogaa faransiiskaa loo soo gudbiyey labadanuna xoogaa jeebka u gelinayaa marka xaalad madaxweynuhu wuxuu waxaa ka keenay kolley xog aynaan ogeyn buu ogyahay oo dhibaato badan baa socda buuggan mudamer la yidhaahda ee uu cabdi axmed qora sidaad u aragtaa isaga dad badan baa waxay leeyihiin wuxuu khatar ku yahay jiritaanka qowmiyadaha wallaahi ninkan abihii waxaa weeyaan waa nin af bacaan afkiisu waa macaan yahay afkiisu waa malab ficilkiisuna waa dacar waxa uu samaynayana waxa dhabarjeed ayuu u samaynayaa ummaddii wuu wada xirxiray dhibaatsu wada geystay ummaddii oromadii hadda kilil ahaan inay isxukunto yaa hadda dhibaata ka taagay abhaarada isxukunta tigran wuu isxukumaa inta kale wax isxukuma oo kililkooda xukuma ma leh ummadda oromada xukunka inay isxukunto ismaamusho oy hawshooda wadato abhaara adeegsanaysa abii gacan baa la adeegsanayaa waxaan uu qoray madamarkana hadda waxaa nin baa wuxuu yidhi waxaan saaray xisaab cusub ninkii profeserisa wuxuu yidhi adduunka hadda xisaab cusub oma baahna hadda liilan iyo markis cusub inay soo baqaan adduunka oma baahna adduunka wuxuu u baahan yahay nabad iyo xurmayn iyo qoomiyada oo la xurmeeyo oo xuqooda la siiyo maalinka hore dadka sii daayay waa lagu farxay haddana intii inka badan buu xeeray abhaara adeegsanaysa marka shaksigan afbacaankiisa iyo ficilkiisa dacarta iyo dhibaatada uu wadaayo aad bay u khaldan tahay haddana waxaa lagu darayba buuggiisi waxaba hadda lagu sii buuxiyey ayixii oo soo weeraray ethoobiya waxaa la yidhi buugga laftiisu taageersan yahay
oo isaguna uu ku darsoomay. Okay, aad u mahadsan kaas u ah Mutuku oo nala wadaagay xaaladda guud ee dalka Ethiopia oo warbaahinta dalka Ethiopia ka soo aruuriyay waxyaabaha ka dhacay maalmihii ugu dambeeyay bilihii ugu dambeeyay. Aad u mahadsan tahay Mutuku. Allah madal injineer. Halka warka kala socotiin waa Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay bogan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel-kanaga si aad ula socoto wararka barnaamijyada xiisaha leh ee weyn kasta qabanno. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, wuxuu shaqeeyaa umadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan share garee gruubyada u dir meel walba gaarsii Tilmaan TV. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV, ku xidhnow Tilmaan TV.